بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل واحد ونحسن ده وديال القصود هذا تلفيتشيكا كالسن وحان ما أنت ورئيس القارة لي يلان دونان سلطان عبدي سلطان محمد سلطان علي أولو يقانو سلطان سلقرار وحكم ديها ودياش أطلقن كبالها صوماليات سيدو كالو حوكا ترسنيا وحقرت كجوبلان لوان سفر أيو كوغاري مقالة كسمايو إحرونتو قبل كجوبادة هسي لكن وحالق السعودي قرون كديارة هاي مقالة وحمرتين نووية حرمت التفيقة وحنا وحكو يديدونا حالات الجبلان صفر كيسي دبلو سعري مهدشة إيو حيابي الصوبي سلطان وكومة دعلينينا وقت كان سيدو كالعاني كانوا وإذين مهد علينا يا ما حسنتها وحرمنا فافاين ومدى صوبالينا كسيسة أنا كانوا نقول بحيسو صفر كيكس مايو ماكي دنبا مهدشة دبلو سعري أوكي أنا قو حان أهين وضيال دقميديو إسوكو جرا ما عكست إيو داقان واس سلطان مرات اتكستا وحن كأم ببحني مقالة موغشو كدي مركان كأم ببحني قرونك وحن أسي جدني كسمايو وحن تقني مقالة كسمايو بريس كونفرس كي كسماينا وحوان كقبامي بريس كي كونفرس مكان كسو بحني أنا قد دراني ومجرين انكستو أن أحا من آد وحل إلي علاها اسبدال دونك كاملة isbeddel doonka aad ugu sheekeyay dhibaatada axmed madobe oo wada ka hortagay laakiin anigu isma lahayn kaliya baa lagu bartilmaameed sameeyaa sidaa darteed waxaan la kulmay arin aad u fool xun kadib markii baabuurta ay odayaasha galayeen mashquulkaas dhexdiisa laga faa'iideystay ciidanka axmed madobe afarta gees ay iga galeen xafiiska baris jag lagu siiyey waxa la yiri adeer oo qoreysanayna inuu wax la weydiinayo kadibna aan kasoo dhaqaaqay odayaashayda raacay saan ugu heystay telefoonada laga qaaday xorriyada laga qaaday waxaana laga xirtay xafiiska wax dhibaato ah ugu geysan aad sababtoo ah haddii aniga odayaashii aan la socday salaadinta aan la socday laga reebtay dhibaato ka culus ma jirta wax jirdil ah amaan ka qaada oo ciidamadu kugu sameeyay mid tamaan aad iyo aad waa la hindaday waxa la yiri ma adiga suldaan ah jaajoos oo soo dirsaday farmaajo tahay tug iyo aan laga tugsanayn waana la qadan qadiyay diyaaradda waliba accident baan gali lahaa maxay yeelay sharci ma aha ya shil baan gali lahaa sababtan shil ku gali lahaa waxay tahay sharciga ma qoray diyaarad marwaxadeeda kacsan tahay albaabkan u dhow yahay sharciga diyaaradaha ma qabo in qof la saaro matoorka albaabka ku aadan hadduu marwaxadiisa daaran yahay waa qatar marwaxadiyo daaran ayaa laygu qadan qadiyey bilotkana xoog baa loo sheegtay waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartay ilaa ninkan aad galiso sababta ma ogtahay lagaaga reebay odayaashaas kale dhaqanka ee Jubbaland oo magaalada ku wajahnaa oo adi dib lagu socday sababteeda haddaan garan karo anigu marka hore ma ka fakari lahaa sababta waxaa garan kara kanan isoo reebay ma weydiisay cidii ku qabatay haa waxay yiraahdeen ahbahana su'aalin tug iyo jaajuska oo u shaqeeya farmaajo maada sultaan ah soco ku noqo wadanka ka caga dhe qaad maxaad adigu malaynaysaa inaad sababtay waxaan u malaynayaa waxaan diidanaa yani dibka Jubbaland lagu haayo odayaashii ka hor taagnaaban kamid ahaa marka saa darteed waxaan u haystaa aniga in bartilmaameed khaas aan ahaa qabaa'ila Soomaaliyeed inay bartilmaameed yihiin aan u haystaa haa sababtoo ah ummadii Soomaaliyeed dhaqankoodii markay galeen hadii ay qabaa'ila Soomaaliyeed bartilmaameed yihiin maxaa adig ku gaar yeelay dacan odayaashu dhaqanku way badan yihiin Jubbaland qaar hadda ku sugan kuwa ku wajahan yihiin qofkii ugu horreeyay la soo celiyay taa Suudaan intii maalmahan ay doorashooyinkii jadwalkeeda socday wallahi aniga su'aashaas waxaan jeclaan lahaa inaad weydiisiin dadka ana isoo celiyay sababtoo ah qof la soo jajuubay la soo celiyay ma garan kara sababta lagu soo celiyay oo dhaqameedadan kamid ah kaliya waxaan dareemayaa cunsuriyad in laygu sameeyay oo ay Axmed Madobe iyo ciidankiisa ay ugu sameeyaan waa loo yeeray dhaqanka odayaash waxaa jirtay in ay gudiga doorashooyinka u yeereen tobar la gelinay adiga ma lagu yeeray mise aadaa doortay inaad may anaga team waxaan ahayn odayaal dhaqameedyada xamar jooga isbeddel doonka ahayaan ahayn kooxda Axmed Madobe u xareysan ma nihin anaga marka waxaa jira beelaha qaar waxay leeyihiin hoggaanada dhaqanka labalabo doodaha dhexdooda ka jirta tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad u suldaanka hadda beeshaad u tahay in mid kale u jiro aan saxan noqoyo ama been ha noqoyo
سلطان كتبت إيه دخلتوا يدا أنا جواي سوجرينك أنا جواي سومالي واتقان ومد جبوين كانوا يقانا سلطان عبد السلطان محمد علي سول قرار عليه لها مركا إلا قرمة إلا إلا حذمي يدي هذا هي ورشيجي مجالات مقدس مركا كبحي سين الله كلنتين حبنا كتير صندوق لده فدرة كصومالية كارهم بدحونا خرق البرلنتين أيام جدي مال قليل حار إذا كدرين تاسي أنا جو هذا كم اللي كرا أنا جو دولة فدرة كأنهم ترتيب صوت أوديال القامي ولكن لجو ورقة دولة دوي كورقتي دولة صومالية دواي دولة صومالية دب كده دوي كورقتا عد أم بحي سنة كورقتا لكن waxaan maleynayaa erayga madaxweynaha idin tiray Soomaali ma aha sida dadku waa sida ay ku anducunayaan saraakiisha Jubaland xubna aan la hadalay waxay sheegeen in aad ahaydeen wakiilo ka socda Villa Soomaali ha Villa Soomaali ya Soomaali laga xukumaa ya diidan Villa Soomaali Soomaali dawlad bay leedahay federaal ah ama hanal ka tiraa ma yanal ka tirin dawladda federaalka ah waa muqaddas inaad maartii aad أنا وأنا أقول لك أنا مشي كر لكن دولة فدرال كقف كأن دولة فدرال كأي سنين سومالي ما هنن آمن سنة يعني. أذو مدحونا من سرقة ولي أنا ما أجيب الله ما كوضعش. وافكوس محاي سؤال كويني ومدحونا سومالي دمت أمة السومالي إنه كوضع لنا وأنا سرقينا. قرماي كلك يقول دبلوا دي على تين. وحاني لاني بفتوي. dublan iyo dawladda federaalka wada tahay galaangalka ka dhaxeeyo wana kuma dhaxyaalo xiiso siyaasadeed iyo jahwareer isdiidweyn ba ka dhaxeeya marka waayadan dambana digniin soo saareysay isleedahay waxa sababsatay kulamadii la qaadatay madaxda qaranka way aan u sababsan waayay ay ayaga odayaashii naga tagayna u sababsan waayeen su'aashaas adan ku idinaya aniga kaliya waxii bartilmaameed ee sameeyay oo odayaashii dhaqanka aan isla soconayna ay sababsan waayay sababtoo isku barnaamijshan aan isku waxaan ahayn isbeddel doon bacda maaneen aniga targetka lay adeegsanay soomaaliyan weydiinaya isbeddel doon kan aan ku soo celcelisaan idigu siyaasiin mahayn dhaqan baatina dhaqanka ayaa wax bedela dhaqanka ayaa wax bedela ha siyaasi wax ma bedelo siyaasi nidaam wanaagsan baa loo bedela dhaqanka aan shaqo kule bedelka jublan si guud waxay ku jirtaa waaye dhib badan doorashadana ugu sii darsoontay iyadoo markii hore ba dhulkeeda in badan oo ka mid ah shabaab haysteen qaar badan oo ka mid ah duqeymay dagaal ka dhacay Kismaayo iyo meesha ugu weyn hadda lagu loolamay oo maamulkana sheegto idinna aad u qulqulaysaan oo ku dirilaysaan marka si guud Jubaland maxaa kaaga soo kaaga baxay Jubaland aniga waxa iga baxaya in isbeddel dhab ah inuu ka imaado ha laga taliyo Soomaalida Jubaland waxaan kula dardaarmayaa in aan lagu fiirsan cawaaqib xumada Jubaland ka soo socota aan lagu fiirsan adiga iyo hal iyo laba qof oo kale oo magaalada Kismaayo gaar waayo oo xamar jooga inay wax ka bedelaan rabo maxaa u qaban kartaa marka waa badannahay hal iyo laba maniin dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan xamar buu joogaa ha qaar ka mid ah Kismaayo jooga waa group ka aniga hadda aan la socdo laga soo reebtay inta kale hadda bixi doonta diyaar ayay yihiin inta ugu badan laakiin magaalada Kismaayo jooga exactly ha marka hadii dhaqankii Jubaland ka soo jeeday kuwii ugu tirada badnaa ee magaalada Kismaayo jooga ku qanacsanayn sida wax u socdaan adiga iyo dhowr qof oo kale oo aanan ku qanacsanayn xaaladda Jubaland maxaa ka bedelay xaaladda waxaan maleynayaa in aanan isfahmayni sababtoo ah dhowr qof manihin anaga Soomaali dhaqankiisa inta ugu badan waxay diidan yihiin in oo saddex soo qor mid baan kala baxayaa ujeedadan aan diidayna taas waaye Soomaali dhaqankooda inta badan way isla qabtaa dad yaroo tiro yar ma nihin taas ma jira hadda adigu qof kale oo la yiri beeshaadu matalaya oo shirka Jubaland ka qayb galay ha maxamed waa isma qalna waan yaqaanaa oo inaan u soo socdana wuu ogaa marka بس إن أنا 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 أنت جوجي صوب حيوة أشياء أسيرنا رالي بوكا إن أنا صوبه أوكا بقوة خمسة أنا صوب دان كيسة
هدي أحمد مدوبي مركي حالة دي سلا فيريو إساق الدنتي أحمد مدوبي وحو فير سنة كي دنتي أساقو هرقلينا أنا أقول مركا إنك هو إسكوار قبنا لكن أحمد مدوبي دنتي بقن كي بتحقلينا مال بوكو حريس وغلو إنك أبو أكتي مركا إسكوار قبكي إنما دام عدو السلطان كي قود باشا تحي إسكوار قبكي نصوما في عنو إنو حالو مد مدجر يو والعرت النمو طولك أتكوه قاميسان exactly ها في عنتا هنا أذوقنا سلطان كي جودا هاتي رادي وعاد أيه مستقبل كي بيش رازي إسا أنا ودنا جا روح كل رازي هذا يصير شكت روح صحته تسمية تكو فهم سنتي مايا دناها قبيل كأن أو مديحي دناها شعبي كصومالي إنه مديحي لكن سيستم كسيستم كقصة على سيستم كقصة على أي بدلا أي واحد سيستم كمنش قصة على واحد من المدربين تري أي واحد بدلا هاي وقاس محمد يرو وكمل واحد جرت من بينها سواني هذا الأوكس ما يكشري مع المكور وحويري وح شركة كلن وضياشي لقن كأجدم بالله كسوتشي ذي مرك الله جرى بالله بقف ما كنت شرط على بضغف ورادين أبسلو اللي أنا قوم شيء كر عدو ورادين هاي وقاس كاس وأنا نقص وهري أنا جانا كم ميت أهم ما هي مسنتة إني لي وضياش dad badan ba ka maqan hadda xamar jooga qiyaastaada tiray intee leh waa 200 waa gaareen dad badan ba ka qabaailadii Soomaaliyeed inta badan buu maqan yihiin marka jubala ma qabaailada Soomaaliyeed dad baa laga rabaa mise beelaha deegaan dhaqankooda beelaha deegaan qabaailada Soomaaliyeed ay ku idil yihiin ha sab is Soomaali waa deegaan jubada hoose way ku soo gabgabeyn doona waxa hadda socdo doorashadii iyo shaqadii way socotaa iduna halkaana joogtaan dowladda federaalka mise maqashayno ma dhaxdeenna anaga waan gal weyna magaaladina waxay way socdaa dowladda federaalka ah ee beesha caalamka codkayga mar labaad in mar shanad in mar afarad hadaan gaarsiinaya wayna ogihiin waana gaarsiinaya arinta Jubaland waxa laga qabto arinta Jubaland beesha caalamka dowladda federaalka ah ee inta nabada jecel inay wax ka qabto hadaan faraya Jubaland waxay ku eedeenaysa adiga iyo xubno kale intood isbeddel toonka hadaan ahnaba inaad kicinaysaan dadkii inaad qallaasay amni darro abuureysaan inaad diidantiin xasiloonida iyo wadajirka Jubaland aniga waxaan aaminsanahay xasiloonida Jubaland in aan ka shaqeynay sababtoo ah waxaan ku dhawaaqayaa in cod iyo xalaal iyo inay dhaqanka wax soo xulaan maxaa faafayniga seen kartaa saddex qof oo keen ana qof kale baxay oo lagu soo celiyay waa arin unsuriyad ah arin loo dul qaadan karo ma aha waa arin aan wanaagsaneen waa arin aan ka dhicin shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa ee gobolada doorashada ka dhacay ka dhicin way maxaa idinku ku diidantay ayaga subaxay ku doorteen ana waxaan u arkaa diktatooriyad inay tahay oo nin dantiisa uu ka dhax arkay eregaas dadka uu xulanayna isagu uu kala baxayo waa maamul jadwal doorasho iyo nidaam doorasho isay wax ku yimaadaan walu kala aragti duwanaan kara adiga dadka aad matashay oo malaayiin ama kumanaan ah hadaa laba qof ka soo ama saddex qof ka soo xulatay waxay noqon doonaan wax mid oo qof kale baxayaa waxaan ku diiday waxa sax ah in aniga aan qofki aniga ummada Soomaaliyeed ama ummada aan matalan suldaanka ay u talinaaya ama yaani u adeegay danahooda in aan aniga xulo shacabkay dan u tahay aan matalay waka way marka maxaa hadda xal noqon kara waxa dhaba ku loolamaysan waxa way waan dhor magaalo kooban way maxaa xal noqon kara Jubaland noqon wallahi xal waxa Jubaland u noqon kara marka koowaad torta cadawba haysta cadawgas inuu Ilaahay ka dul qaadan Ilaahay ugu bariya tan labaad waxa xal noqon kara Jubaland ayahooda shacabka ay degan inay ka tashtaan sida ay shacabka rabaan loo yeelo ku soo gabgabeyn doona Jubaland waa saddex gobol gobolka gado wuxuu wajahayaa dhibaatooyin daran waxaana lagu tiriyaa afarta gobol ee heerka ugu hooseeya noloshooda ay ka jirto oo duqeyn iyo dagaalo iyo maamul xumo baabis gobolka Jubada dhexe muddo ka badan 10 sano ah shabaab maamulay Jubada hoose oo dhowr magaalo oo aan la isaga gudbi karin way Jubaland hadda waxay ka taliso madaxdan dhamaantood raadinaya xilka madaxda xilka raadinaysa waxaan farayaa fariin dheer Jubaland waa ballaarin gobolka Soomaaliya ma aha fariinta dheer waa in ay dalka xor noqdo laga shaqeeyaa in la isu furo mingado ras asxaafun ee ras asir in la isu furo ayaan aniga farayaa halkaas qof isu furo kale intaas dabcan hadii la baaro waa la helayaa taasna ilaahan ka baryayna awood ilaahay baa in dadka Jubaland oo badle oo wabi leh oo khayraadkii dhulka iyo xoolihii leh
أي دروف كونو لادان مدة شن سنة كبرة يلح سنة ومامور كتير وأنا كهالين وهذا كهالين سامح صوته هران وجو حضرني جوكتان وجو حضرني يلح سنة أيام وحن كهالين أنت أدي أشيء جسد حتى كلي ما أنا هران وجو حضرني أتكلم وادرة واحضرني واحضرني وأنا الشجني أقبلكني لها بس حاول جدني سال شعب كجبلة شعب كجبلة وحن أجدنا يا إن أي دور الشحق أي حلال أو أضيق القميد يضع أي صوح ولان إني أقبلان إنت سنجيدين أيان دافين رأسدو جوبلان دولة قبلة دي كتسان تهي دولة دي حي صومالي أي وضع كاماموشا جوبلان كليو وحا لكا صوت دورتا حلما قول الشعب إيو حلما قول أخل كسر وبارما كصوماليت كوچا وحكم المين سياسة إزديدن وديقانك خار حمدو يتاقيسان ينقار دولة دي فضرالك خار وي آموسين وميلي جنال لبقى حمناها سياسيين تا جبلان كسو جيدا وحان وباقيا ان اي آيها الشعب كودا كتاليان و اي اسكدايان ان اي كومن لمان سياسة دانتو دا خاصكا اي فيريان دانت الشعب كاي متلايان انت سيان كسو قبقبين يا وريسي قارك اها والي يا سلطان عبدي سلطان محمد سلطان علي والله يخانو سلطان سلقرار برانشك وريسي قارك انا وحسين قلمدا يا خاضي حالنا على كاميرون كي فرصمه كسرنا عباس جدماني يسوق كلام محمد جورك تاني تا ورئيس كانوا كلام كل من دونه لا أنت من ما تكلم هذا ما صنعت كله thank you restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqo leh oo si heer sare ah loo diyaariyay cabitaan kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la meeray ladan restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaan cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale waxa ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela nooc ba nooc loo sameeyay caanaha geela soor muufo malaay maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba waxa inta dheer in lada restaurant ku diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada dhalashooyinka kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala ladan restaurant waxay furan tahay 24 saac xilliga tagtaba adeega cunada wad helaysa hore u gaar ladan restaurant oo ku taala xaafada Edmonton ee waqooyiga London adreska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran Beko Bawrin in Somalia. Adee koronto oo tayo leh 24 saac. Beko Bawrin in Somalia waa tii ku baahday gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Waliba Shabeellada Dhexe. Baalayaal wada casri ah. Beko Solar Project System. Mugdi iftiinka dooro. Beko shaqaalahaadu waa kuwa heegan oo 24 saac ba u adeegaya macaamiisha. Ayagoo ku qalabaysan gaadiidkooda. Qalabkooduna u dhan yahay hadii aad cilad dareento. Adigoo durbada ahayn u yeer customer care service 333 markii baa ku yimidan Beko electronic bill payment waa ku bixin lacagaha adoo jooga meel kasta companygan Beko waa company ay maalgashi ku sameeyeen ganacsata Soomaaliyeed ujeedada laga leeyahayna ay tahay inay koronto awood la siiyaan Muqdisho oo dhan dalka oo dhan Muqdi iftiinka dooro oo isticmaal korontada Beko ballanteenu waa Beko بتانك عم بها أفيانة